maamulada hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur ayaa si wada jir ah maanta u dafray horyaalka ciyaarta goal ball oo sanadkii saddexaad uu dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur u qabanayo dhalinyarada qabta baahida araga. Ciyaartan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galaya 8 kooxood oo kala matalaya 7 dufcadood oo dugsiga ka qalin jabisay iyo koox ku ciyaareysa magaca ardayda dugsiga dhigata. Abbas Ibrahim Amin oo ka tirsan hoggaanka naadiga ardayda dugsiga Al-Nuur ee soo abaabulay tartankan sanadkan ayaa sheegay in ciyaartan ay uga dhigan tahay isdhexgalka ardayda iyo fursad muhiim ah oo ardayda sanadkii ay mar isku arkaan. Sanadkan ciyaarta qurxinta iyo qabanqaabada waxaa iska lahay naadiga dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur oo dhammaan ay ku midaysan yihiin ardayda ka qalin jabisay dufcadihii kala duwanaa ee Al-Nuur. ciyaarta maanta oo taariikhda ku beegantahay 15 bisha July waxaana ciyaarta ku daafurnay dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur. Waxaan ka qayb galayaa 8 kooxood, 4 kooxood ka mid ayaa maanta lagu daafuray. Waxaan rajaynayaa ciyaarta si qurux badan inay noogu bilaabatay oo isla markaana Ilaahay noogu soo gabeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur iyo maamulka hay'adda Salaam Foundation oo doorka ugu wanaagsan ciyaarta qurxinteeda iyo maxay ahayd inay si sama leh ay ku socdaan. aan ugu mahadcelinaynaa sanad kastana waxay ku bixisaa maxay ahayd abaalmarino qaali ah si dhiirigelin iyo qurux badan ay ugu helaan dhammaan ardayda ama dadka arag la ee Al-Nuur ka kala jabiyay iyo kuwa hadda dhigta. ciyaartana insha Allah maanta ayay noo furantay, wayna socon doontaa maalmahan. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ay kusoo gabagabowi doonto. Maamule ku-xigeenka dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur Ibrahim Cabdullaahi Maxamuud oo ka sheekeeyay taariikhda iyo sida loo ciyaarayo goal ball ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyay taageerada guud oo ay siiso dugsiga iyo doorka ay sanadkii saddexaad ku leedahay in ciyaartan la qabto. maamulka Hormuud Salaam Foundation, macalimiinta iyo maamulka dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur, ardayda dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur, maanta runtii waxaa farxad weyn inoo ah in aan maaragtay maanta marti gelinno ciyaaraha goal ball, kubadda dadka aragala ay ciyaaraan oo ah kubad gacanta lagu ciyaaro. Saad wada arkayseenba kubadda maaragtay ardayda maaragtay ama dadka aragala ay ku ciyaaraan gacanta, kubaddaas oo kooxdiiba ay u ciyaaraan saddex ciyaaryahan oo goolka u gasho labada gool iska soo horjeedo. goolkiiba maaragtay waxaa taagan saddex ciyaaryahan ayaa ka ciyaarayo. runtii waa ciyaar muddo dheer soo bilaabatay oo dadka aragala ay ciyaarayaan muddo dheer. marka annaga waxaa maanta farxad noo ah inaan maaragtay aan furno oon daah furno ciyaartaas oo bilaabanayso maanta oo taariikhdu ay tahay 15 bisha July. runtii ciyaartaas muddo 3 sano ah ayay oo si sanadla ayay maaragtay dugsiga uga socotay. waa runtii qof kasta oo gacan ka geystay aad iyo aad ugu mahadsan yahay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii si gaara maaragtay dugsiga gacanta u hayso oo dhan walba dhaqaalaha haday ahaato ama dhinac walba maaragtay dugsiga ka taageero. Raaxo Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in hay'adda ay ku faraxsan tahay taageerada dugsiga Al-Nuur isla markaana ay ciyaarta goal ballka ay qayb ka tahay qorshaha ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku dhiirigelinayso ardayda aragala ayna uga qayb qaadanayso farxadda. maanta waxaan ka qayb galnay ciyaarta goal ball oo ay dheelaan ardayda aragala, ardaydaas oo ka tirsan dugsiga Al-Nuur iyo kuwii ka qalin jabiyey. waa ciyaar sanad walba la qabto, waxaana la qabanayaa hadda ilaa 3 sano oo xiriir ah, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay ardayda ku soo bandhigayaan waxqabadkooda ama waxyaalaha ay jecel yihiin oo la rabo in kor loogu qaado xirfadooda iyo niyadoodaba. runtii aada ugu faraxsannahay ciyaarta ay dheeleen maanta ardayda Al-Nuur, ciyaartaas oo ah daahfurkii ciyaartan bilowgeeda ah. dhammaadkana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan kusoo gabagabowdo. mar walba waa garab taagannahay dugsiga Al-Nuur iyo ardayda uu soo saaray intaba. waxaan u rajaynaynaa guulo fara badan insha Allahu tacaala. aad ayaan u mahadsantahay. asalaamu calaykum. qaar ka mid ah ciyaaryahanadii ka qayb qaatay ayaa iyaga dhankooda ka hadlay. haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Cali, ahna dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay dugsigan Al-Nuur.
oo maanta ku ciyaaray kulankii daafurka oo guushan Ilaahay nagu siiyay Ilaahay taas u mahadcelinayna mid xigtana mahad balaaran waxa u jeedinayna dugsigeena indhoolayaasha Al-Nur iyo maamulka Hormuud Islam Foundation oo la'aantooda meeshan aynan wax ka qabsoomi lahayn aad ugu mahadcelinayna magacaygu waa Cabdi Rashid Yuusuf Siraaj waxaan ka mid ahaa kooxii saaka ciyaarayay oo lagu daafuray waxaan ka mid ahayn 8 kooxood oo ay ka wadmad ahaayeen arday ka wada timaaday dugsiga indhoolayaasha Al-Nur waan 8 kooxood kooxii lagu daafuray baan ahayn waxaan taabgelinayaa Hormuud Islam Foundation ayaan u mahadcelinayaa ayadoo macnaha dhan walba naga taageerta oo maxaa jiray wax walba naga qaban qaabisa oo garab nagu siisa ayaan u mahadcelinayaa sidoo kale maanta waxaa Ilaahay mahad noo ah in oo ciyaar qurux badan aan soo bandhignay oo si samaleh nagu soo dhamaatay qeybeed hore Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.